qisadii igu cajiibka badnayd waxay qisadii talyaanigana u qabsatay naag Soomaaliyeed ah oo 4 nin qabtamaya mise iyagoo ay qabaan 4 ay qabaan mid Denmark degan mid London degan iyo 2 Talyaaniga degan bal habaar qabto sidee bay u kala ilaalin jirtay markii aanu wareysanayna waxaan ogaanay inay sanado sidaa ku waday xaggana ay ka dhureysay xaggana ay ka dhureysay xaggana ay ka dhureysay xaggana ay ka dhureysay lacagtu dhinac walba kaga socotay raggana ay kala farsamayn jirtay ilaahay muxuu qadaray markuu ilaahay wax fashilinayo oo agooni labadii baa diyaarad isugu yimi kii Denmark ka soo duulay iyo kii London ka soo duulay way iswareysteenun wariga xageed ku socotaayo xageed ku socotaayo nin waliba wuxuu yidhi gabadhaydii baan ku socdaa gabadh baan meesha ku qabaayo waa kano mid kalena halkan kana Denmark mid ugu aasantay kana mid London ugu aasan tanina way qarsoontay guurka qarinta guurku dhibkaasay leedahay siday u wada fadhiyeen ba telefoon baa soo dhacay waana isdhinac fadhiyaan telefoonkii waxa ka soo booday telefoonada imika smartkaa bay ahaayeen dan ka hadal ma aha kii Sheekh Cabdirashiid sheegayay may ku laab salaaxa qof markuu soo hadlo waxa soo booday sawirkiisa soo maaha sawirkeedii baa soo booday bul kii kalena ishiisa way ku dhacday warstay wax u jiraan buu waa ya gabadhan kula soo hadlaysa waa xaaskaygii baa haa yaana waa xaaskaygii buu war maxaad ku hadlaysaa soo xaaskaagii maaha haa yaana waa xaaskaygii wuxuu soo saaray sawirkiisna sawirkii buu soo saaray waa la isdhinac dhigay waa isku sawirkii arrintii baa naloo keenay bal naagtu dhiiranaanteeda may odhanin arrintu waa labadan uune laba kalaa jira bay tiri yaa kanaan ilmaha u hayo waa mid oo magaalo kaloo Milaanan la yidhaahduu joogaa ka kalena magaalo Heblaayuu joogaa haye wal isugu wada yeedha wixii baan isugu wada yeedhnay bal waanu wareysanay marka awal waxaanu maqri jirnay un rag wax qarqariye fajicsadii noogu weynayd bay ahayd naag 4 ay qabaan naasideed u kala ilaalin jirtay habaar qabtooy waxay tiri kan waqti gaaran u yeedha kan waqti gaaran u yeedha labadan magaalada joogna waqti gaaran aan shaqadiisa u qabtaa sidaasaan ku waday bay tiri sidaasaad ku waday haa markaasaanu wareysanay mid walba taariikhduu guursaday dib baanu u wareysanay hadda iyo hor leh calaa kulli xaal markii dambe kii u horreeyay baan adunbaa meherkaagu sax yahay war idinkuna ka huleela na adiguna ilaahay u toobadkeen dembi aanan weliga iyo maqal noociisa ayaad ku dhacdaye intaasaana kaga baxaya ilaahay khayrka hayna waafajiyo waxyaabaha iigu cajabta badnaa intaan dacwadda ku soo dhex jiray waxaa ka mid ahaa markii aan dacwadda bilownay oo meel dhexe annagoo marayna ayaa waxaa dhacday qola ku soo duushay qabaa'ilku waa intaa islaaya marka aniguna waan yara shaqshaqaysan jiray waxbaan dameer yar iyo waxbaan lahaayoo dameerkaasaan iibsadayoo i shaqshaqayn jiray marmarna anaa biyaha ku dhaamin jiray marka dabeetana waxa dhacday
nin iska wadaadaan ahaayo masaajid baan biyaha isaga shubi jiray waa soo daraa dhowr tanag 4 lewd baan ku rogaa masaajidka reerkii baa reer ku soo duulay cishadii dambe baan dameerkii nin wadaadana waan ahayo masaajidka niman suufiya waxba haysto kuma tukado waa diidanahay biyaha laakiin waa u shubaa waxaan israadaa lagu weesaysto maantii dambe waxaan imi masaajidkiyo agtiisii dariyo waaweyn foostooyin waaweyn oo dab shidan oo hilba la karinayo awrna halkaa lagu qalay magaaladu waa meel waxay ku taallaa webiyada Soomaaliya mid uu maro mid ka mid ah magaceeda waxba hadda ma baahan la sheegay marka waxa dhacday haddii magaca la sheego dadka la garanayaa waxa dhacday in waxaan arkay webiga waxaa jirta biyo xireen la sameeyey biyo xireenkii baan sidaa u eegay rag baa sidaa u safan kulligood waa feedhaqaawan yihiin raggaa meesha safan nin quroo shaar iyo garan xiran kuma jiro go' iyo macawiis baa la wada xidhan yahay ninkii xaaji axmed baa la oran jiray masaajidka odayga kaa waxaan ku yidhi war xaaji axmed ma wadaadka ikhwaanka ahaa bay ugu yidhi war xaaji biyihii baan shubay maanta maxaa jira dherigaa karaya awrka halkaa lagu qalayo soo ma aragtay awrka markaa docna waa laga saaray haraggii docda kalena waa la wadaa waa lagu bislaynayaa alibari baa ka jira reer hebel baa soo duulay nimanka halkaa fadhiya waxa weeyaan alla barigan iyagaa cunaya quraan bay akhrinayaan reerkaasi in maxaan ku idhaahdaa aanu soo gelin magaalada la xijaabaya haye quraanka akhrinayaan muxuu yahay idaa sulsilad baa la akhrinaya oo maxaa feerqaawiye nimanka idaa sulsilad marka reeraha lagu ganayo shaar lama xidho waa la feerqaawiyaa buu oo sheekh sidee loo akhrinayaa wuxuu yidhi marka suuradda la akhriyo mee waxaan ku idhi tiradoodu waa intee waa cadadka qur-aanku yidhi waa 114 oo sheekh sidee bay sulsilad qur-aanka oo dhan ma akhrinayaan may oo sidee u akhrinayaan wuxuu yidhi marka ay marayaan silsaalaha bay kulligood waxay odhanayaan silsaalaha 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 toddoba jeer bay lugta odhanayaan silsaalaha annagoo sheekadii wadna mise wallaahi mid walba intuu bowdada qaabiyo sidaa leeyahay sidaa silsaalaha ilaahay wuxuu qadaray reerkii laga cabanayay awrkii iyagaa ku qadeeyo cunay dameerkayga baa khatar galayba aniga meesha diiq baan kaga baxsaday meeshii dameerkii awrkii waxaa cunay nimankii silsaalaha lagu akhrinayay waa meeshii ku xagee ka celinaysa waa khuraafaade waxyaabaha marka iigu yaabka badnaa bay ka mid taas jazakallahu khayran waxaan u imaanay macali doctor sheekh xasan waa sheekha keliya u ogolahay inuu iga yar yahay ragga kale maya معالي كسو دو مسيرك التعليمية قري علمي والوالد الشيخ أيات تطعيم كسو بربارتي لكن تأثير كمان أقنها من هذا الجانب لكن إن مستقبل كاغو نقضو سيدا الوالد أو كلاينا دعوة كشقيسيد وحيابه كسامي كتبتي يوحد كنت أثرتك سودو بسم الله الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم إبايو ما أنتو دوان حناق صنايو نلا دعيبا لهايو دكتور سعيدو ماشان كتريونا علماء على وير باكا قاوة وركا لكن هذا مركي حمزة وصوص اللحي وحاوي دكتور علينا وسيد البضي مركي دبنا الشيخ عبد الرشيد وقولكي كل على الإطلاق إنه غير يحي وحوي يعفى الله عنهم الله عفيه لسو تاقب حولي سلا قيب صبي الله كعفيه انت هذا تاكا قدبو ارتوار كيسانو عاوة وحلو بديه اللبطة تلو شيخ دليما اللو بدي رقا قارنا وعدي عيكا سوق قالوا دعتور وي marka kuwaasaan ku jiraayo walidkii waa nool yahay allah xafido sheekh cali warsame
waxaan tilmaamayaa un mowqifyo kooban oo saameeyey waxa weeye dacwadda aanu ku jirnay welibana dee anigu aan bilowga ahay oo raggani wakhti badan bay soo qaateen haddii ilaahay igu simo inkastoo wadka loo siman yahay aanu insha allahu tacaala isleenahay waa kusii socon doontaan aabe wuxuu dhiganayay jaamacadda madiina secondary iyo jaamacad labadaa markuu dhammeeyeybu wuxuu u dalbaday jaamacadda riyaad ku taalla ayuu master ka dalbaday welibana waxaa la yidhi markuu jaamacadda dhammeeyey sacuudiga waxaa laga bilaabayaa wax master la yidhaahdo ayaa laga bilaabi doonaa 2 sano ka bacdi baa la furayaa jidda iska sii tag jidduu ku sugaya ilaa laga bilaabay lodkii ugu horreeyey ee ka galay dowladda sacuudiga gudihiisa master buu ka mid ahaa waxaan dhashay isagoo masterkii wada ayaan dhashay horta taasi waa iska sababo suyuudi baa markuu sakhaawi isqabtaan ayaa wuxuu yidhaahdaa nin kutub ku dhex dhashay iyo nin isagoo weyn cilmiga bilaabay ma sinna buu yidhaahdaa marka horta aabbo master wadaan anigu dhashay oo riyaad baan ku dhashay markii la soo laabtayna waddankii lagu soo noqday aabba jaanis badan umaanaan helin oo dil baa lagu xukumay dowladdii shuuciga ahayd ee dalka ka talinaysay ayuunbaa caydhsanaysay waxaan xasuustaa annagoo guriga ku ciyaarayna ciidamadii dowladdu intay noo yimaadaan bay nacnacyana siiyaan oo yidhaahdaan aabba xagguu joogaan noloshaasaan horta ku soo kornayoo aabba jaanis badan umaanaan helin laakiin wuxuu ku fiicnaa macallin buu noo sameeyey booskii waalidka noo galay oo 10 sano ku dhowaad gacanta nugu hayay oo guriga nugula noolaa macallinkaas hadda imaaraadku joogaa sheekh maxamed cabdi cawl booskii waalidkuu buuxiyey aabbana dee dushuu ducada ka soo waday bannaanadaasuu gaaf wareegayay mawaaqifta aadka ii saamaysay waxaa ka mid ah markii aan soo yaro kacay ee aan gaadhay 9 jir meelahaas baan qur-aankii xafiday welibana muqdishoaan ku xafiday macallin la yidhaahdo faarax sheekh cali oo ardaydii sheekh cali suufi ah sheekh cali suufi halkaa awowgay buu ka noqonayaa sheekh cabdirashiidna adeer buu ii noqonayaa ayaa waxa weeye qur-aankii ii dhammeeyey muddo 9 bilood ilaa sannada ayaan qur-aankii ku xafiday dabeedna waxaan noqdayba kabiirkii malcaamadda rag iga waaweyn baa joogay markii dambe waxaan u dallacaanoo 10 jira hooyooyinkii oo ay ku jirto hooyadii anoo yar bay dhimataye xaaskii aabbe oo na soo korsatay ardaydii la lodka ahaa iyo dumar waaweyn oo hooyooyina oo sitaarada inoo dhaxaysaan macallin u noqday anoo 10 jira dabeedna mawaaqifta iga soo mara waxaa ka mid ahaa sidaan uga dhegaysanayaan idhaahda caashay ka bax markaasay tiri anigu maanta ma lihi maanta ka bixi maayo dhiiggii caadaday leedahay caadana ma aqaan markaasaan 2 iyo 3 bay noqdaanoo macallinkaan u tagaa waxay dhahaa macallin siday u joogtay odhanaysa anigu maanta ma lihi ka bixi maayo ma maalmaa la fasaxay markaasuu fahmay macallinka wuxuu yidhi xaalado gaara baa jireen imuu cadday laftiisu hadda unbaa dee wax waliba oo biliska yihiin hadda 5 jirkaa og baan u malaynaya dabadeedna uu ifaasiye wuxuu yidhi adigu hadday ku yidhaahdaan melihi ka soco waxbaa ka dhegaysa horta anoo yar inaan macallinnimo bilaabay saamayn bay ahayd markii dalka lagu soo noqday 29kii ayaa waxaan bilaabay haddana magaalada waxaa la yidhi xaafidaha la doono anaa lay soo helay imaam taraawiix iyo tahajud baan noqday anoo yar waxaan xasuustaa cimaamada ma lahayna ilmo yar baan ahaaye cimaamadda aabbaa maalinkaa madaxa la ii sii saaraa dabeedna cimaamaddaan dhulka jiida cimaamaddaa iga weyn markaan dadka ka dul tallaabsanaya waa la ii banneeya ma awood inaan ka dul tallaabsado taraawiixda iyo tahajudkaan tujinayey imaamnimadaana waa laygu shaambadeeyo raggii ila lodka ah marka meelaha hablaha lala hadlayo haddaan is idhaahdaba la hadal war shiikhiina tujinaya miyaanu ahayn baa la yidhaahdaa
suuqa waa iga xidhmay taasina qodob bay ahayd iyaduna saameyntayda iska leh waxaa kaloo saamayn lahaa anigoo taraawiixda iyo tahajudka tujiya ayaan koox star la yidhaahdana kabtan u ahaa ee lambar 10 u ahaa oo dhiidaan ka dhalin jiray sagaal iyo siddeetankii bay ahayd baan filayaa 89 waa lana xiray wax dambi oo samaynayna ma jirin laakiin dee waad garanaysaan duruuftii berigaa jirtay iyo dowladdii jirtay iyo waxbaa la isqoonsaday annaga waa lana xiray waxyaalaha aan la yaabo oo masaa'il alqur'aan ku saabsan ayaan xusuustay kulley waxaan idhi doctoorku caawa wuxun buu ku weydiin doonaaye bal maxaa kuugu yaabadnaa intaad xabsiga ku jirtay waxaa iigu yaabadnayd xabsiga intaan ku jiray nin baa la soo xidhay qol baan ku jiraa nin baa la soo xidhay waa lanagu soo daray marka ninka marka lagu kala soo qabanayo suuqaa la iskaga soo qaban jiray loo sheegi maayo reerkiisa meeshaa markaa dadka joogay xabsiga horeysiu joogay baa busta iyo wax siinay qolkeennii baan seexinay ninka markaa habeenada ka mida inay habeenkii hore ahayd ku labaad inay ahayd garan maayo isagoo hurda camiiqa ku jira ayuu qur-aan bilaabay wuu hurdaa qur-aan buu akhrinayaa suurata qul baqara la akhriyey aali cimraan buu ku xujiyey suuratu nisaa buu akhriyey wuuna hurdaa waa dhag hadda wuu hurdaa weliba waxaan xusuustaa suuratu nisaa laba aayadoo isu eg baa ku jira إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما تنهروا تلبضنا ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا وتلبض تيهر مركو مري أيو يري تيهر واي أقو تي دنب مولي ما إيمانني وأنا سي وضع هردا صبحي مركان ويديني والله ما أجيب ويرا أنا قلت دتكو حيقول دهان أذو هردا أيات قرآن كأخريش قلت وحياله عجائب تلها حفصك أن قصوا أركينتي أنه حدنا أي كمل هيد تام كنت هنا بس خلاص والله تعالى أعلم. بسم الله أرجع علاقة إذا نيجي حاسك الحمد لله رب العالمين ونكسنت هاي صنّا دي برد بيجو قاطين نسكور سنّو أو دبلي دقيقة مرنا لي وأريد أحبك ما شران مركا هرتا سير حاسك يجو قرصدو كذي ذا نسوعبي لا وقف واحد السقوف في عمرنا الحمد لله رب العالمين إمي كو قدام ميد محاول قدام بير ولا كان لسيس ذو كانوا مركو دعينا لبض قف إنجليز كانوا تشوفنا يو ده قريب الله نقول حري مركا شعيل كي زايد بالنقد حقيقة markaan imka soo baxayay iyadana daaqad guriga sarban degan cimaaradda doorka saddexaad daaqadayga eegaysa anna hoosaan joogo sidii aflaantii hindidan u saa isu bacsalaamaynayna mar dad badan oo jaar oo Soomaaliya baan la degan waxa laga yaabaa in daaqadda naga eegayeen iyaga laftarkooda moogta sidaan u socday shantadii baan kala gurayo sidaan sidaa u lahaayaan mashquulsanaa baan madaxa ku dhuftay gidaar agtayda marka alxamdulilah su'aasha igu adag waxa weeye marka la igu yiraahdo imisa xaas baad leedahay ayaa la yiraahdaa xaas kaliya markaasuu yiraahdaa maad labayn markaasaan sidii qof ooyaya adeertanaan dirqiya la ku guursaday mid labaad ma karayo adeer iga daayay oday baa igu yidhi adeer imisa xaas baad leedahay markaasaa ku yidhi mid markaasuu yidhi adeer xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa markaasaa ku yidhi may waan fiicanahay libaax baan ahay libaax matiida bisad baa tahay buu yidhi marka alxamdulilah aad baan isugu wanaagsannahay iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa habi bay tahay caajiya waa keligaa weeyaan kolley dee shayga markaanad qorin ee aanad dabagelin
sidaa dictoorka oo kale wax badan baa ku dhaafaya laakiin su-aalaha runtii aan aada uga yaabo waxaa ka mida beryahan dambe marka fatwada oo kale waxyaabo aan dhaqan inoo ahaan jirin horay ayaa kuu imanaya ruux dumarabaa maalin maalmaha ka mida waa ii timid mabay fogaynba maxay leedahay sheekhoo musiiba ay haysataa galadeeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysa iyo diin la-aantu odaygii baa waxaan ka kari la'ahay inantiisii gabadhiisii waa tii uu dhalay ayaan ka kari la'ahay maxaa yeelaa sheekh waxaan anigu qabaa inaan ka furanahay ayaan anigu qabaa markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday haddaan idhaahdo ka car reer baan duminayaa ee haddaan idhaahdo ku joogo halkaasii joog arrin ka weyn weeye haddaan idhaahdo isagii u yeedh waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo maxaad sheekha igu sheegtay uu qoorta gooyo marka runtii waxyaabaha igu yaabadnaa ayay ka mid ahayd siyaabo kale ayuun baan dee ugu jawaabo aan u maareeyey kuwayaalaha ugu yaab badan bay ka mid ahayd wax laga naxway fadiilad sheekh marba waxaan youtube-ka iyo facebook-gaba aan ka arkay barnaamij sports adoo waddada isku dhibagaya oo xawli ku socda marka barnaamijkaas waxyaabihii kugu dhaliyey iyo faa'iidadii aad heshay iyo reactionka dadkaan u baahanay jazaaka allahu khayr waad ku mahadsan tahay su-aasha adii yar fududaysay jasaaka allahu khayran horta arrinkaasi si yaro kadiisu u dhacay anigoo meel iska lugaynaya ayaa nin kabarad sitaba igu soo baxay oo dhallinyaradana watan kabaradda lagu saliiday moogta isla kaysa wariyey hal min suura iyo waxuun bay had iyo jeer ku qabtaan gaadhiga meel dhigtay waa iska lugaynayay wuu isoo helay waa igu qabtay markii dambena mikrofoonka ayuu si yaroo dhaqso ah iigu dhoweeyey kelmad yaro jeediya oo dadkii dee aan ku dhiiri gelinaya inaanay si xaydh fadhida aanay u noqonin inay yaro dhaqdhaqaaqaan yaro dhiiriya laba arrimoodunbaa markaa igaga soo noqday midi waxa weeyaan sheekhu waxay yidhaahdeen war ma wuxuu fududeeyuu fasaxay barnaamijkii kaalay ila lugee kaalay ila lugeedu show waa barnaamij iga horreeyey buu ahaayo dumarka hargeysa qaar ka mid a ayaa show ku yaro baaqay oo waddooyinkay show lugeeyaan wax kaloo kusii hoos jira garan maaye kaalay ila lugee barnaamijkii la odhan jiray kii baaba sheekhu fasaxay bay idhahdeen qolo kalena waxay idhahaan oo sheekhiisa ka youtuber buu noqdee markaad youtube-ka isku xayeysiiyaan ayaau noqday markaa taasina kolley sidaasay ahayd laakiin barnaamijka iska kadiska ah ayuunbuu runtii ahaa jazaaka allahu khayr fadiilad sheekh waxaan u gudbayaa biidni